galab wanaagsan dhegaystayaal kusoo dhawaada idaacadda galabta ee qaybta afka soomaaliga v o a oo idinkaga imaaneysa washington. waa galab jimcaha 17-ka bisha julaay sanadka 2020 waxaad naga dhegaysanaysaan mujadaha gaagaaban ee 17-ka iyo 19-ka mitirban boga v o a somali.com iyo efemyada magaalooyinka geeska afrika qaar. idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo jamaal axmed cusmaan iyo cabduqaadir maxamed mursal samakaa. qodobada idaacaddeenna galabta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo aanu kusoo guraanudayno dhibaatada dhallinyarada soomaaliyeed ee maraykanka ka haysata isticmaalka maandooriyaha, inayna awoodin xitaa caruurtoodii ay dareemeen cunugiyoona qabaysanayn soo daahaya ama asxaab kale la socda ama baawur cusub oo lasoo xaday wata oona goyn karin ayay haddana ma aragtay ayna su-aal weydiin karin. waxa waaye wixii laga xishoon jiray ayaan aanan ka xishoonaynin oo aan ku faanaynaa qofka inuu dhakhtar raadsado ama uu caawinaad raadsado marka uu dhibaataysan yahay waa markay muhiimadda tahay. soomaaliya waa aad leheen deewana meesha inay ka baxaanay rabaan soomaaliyana cabsi weynaa ka xigto. waxaad kaloo dhegaysan doontaan kiisaska xanuunka covid-19 oo dunida oo ku dhow 14 milyan iyo saameynta uu ku yeeshay shirkadaha duulimaadyada qaaradda afrika. barnaamijkii umuuraha islaamka iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo caashi ibraahim aadan. shirkadda diyaaradaha ee british airways ayaa howlgab ka dhigaysa dhammaan duulimaadyadeedii diyaaradda boeing 747. british airways waa shirkadda adduunka ugu weyn ee ka shaqaysa diyaaradaha aadka u ballaaran ee qaadka weyn leh. bayaan ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ayaa lagu sheegay inay tahay murugo aad u weyn, kaasoo lagu yiri inaan xaqiijin karno inaan soo jeedinayno inaan howlgab ka dhigno dhammaan 747 diyaaradood oo ay si dhaqso leh u dhaqangasho. tallaabadan ayaa ka dhalatay hoos u dhac ku yimid rakaabkii, iyadoo ay ugu wacan tahay xanibaadaha safarka ee ay dowladuhu soo rogeen ee ku aadan dadaal lagu joojinayo faafitaanka cudurka coronavirus. shirkadda diyaaradaha ayaa qorsheynaysay inay howlgab ka dhigto 747 sanadka 2024, laakiin saameynta masiibada ayaa dedejisay inay meesha ka baxdo diyaaradda. gebi ahaanba warshadaha diyaaradaha ayaa waxaa si weyn u saameysay cudurka adduunka oo dhan ku faafay iyo xayiraadihii dhanka safarka ahaa ee ka dhashay. hay-adda cunnada adduunka ee qaramada midoobay ee w f b ayaa warbixin ay soo saartay jimcahan ku sheegtay in dadka ku nool ugu yaraan 25 dal sida hadalkai u dhigtay ay wajahayaan xeerar aad u xun oo gaajo ah bilaha soo socda xaaladda ka dhalatay covid-19 awgeed. 3 bilood ka hor ayay hay-addu u sheegtay golaha amniga ee qaramada midoobay in ay jirto halis macluul oo culus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasimaha fulinta ee w f b. maanta xogteenna ugu dambeysa waxa ay noo sheegaysaa in malaayiin qoysaska ugu saboolsan adduunka ah in lagu khasbay xitaa inay ku sii dhowaadaan meel aanay ka soo waaqsan karin, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay agaasinka fulinta ee w f b. w f b ayaa sheegtay inay ku qiyaasayso inay u baahan tahay 4.9 bilyan oo dollar oo jawaab celinteeda ah. waxa ay sidoo kale sheegtay in 500 milyan oo dollar oo dheeri ah loo baahnaan doono si loo joojiyo macluusha ka jirta wadamada halista ku jira, oo ay ku jiraan wadamada afrika, aasiya, caribbeanka, latin america iyo bariga dhexe. qiimaha w f b ayaa ka badan kala bar 10 bilyan ee qorshaha qaramada midoobay ee wax ka qabashada xaaladda bini-aadminimo ee caalamiga ah ee xanuunka covid-19. boqolaal ka mid a mudaharaadayaasha ka codsanaya dowladda inay dhowrto ballanqaadkeedii ahaa inay shaqooyin abuurto ayaa xiray xarun muhiim ah oo shidaal oo ku taalla koonfurta tunisiya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee reuters. goobjoogayaal ayaa sheegay in banaanbaxayaashu ay xireen saldhigga la yidhaahda kamuur, inkastoo ay jiraan askar ilaala ka haysa. banaanbaxayaasha ayaa raadinaya inay ku cadaadiyaan dowladda tunisiya inay raacdo heshiiskii 2017 si shaqooyin looga abuuro warshadaha saliidda iyo mashaariicda kale ee kaabayaasha ee koonfurta gobolka tidaawiin, halkaas
oo shaqo la'aanta lagu sheegay inay ka badan tahay 300%. Dadka halkaas ku nool ayaa sheegay in dawladda dhexe ay iska dhaga tirtay. Booliska iyo dadka dhigaya mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dawladda ee Tidaween ayaa isku dhacay horaantii toddobaadkan kadib markii ay dawladdu sheegtay in dhaqaalaha Tunisia uu dhaawacay faafitaanka xanuunka coronavirus, isla markaana ay doonayso inay deynta ka khafiifiyaan qaar ka mid ah dalalkii deynta siiyey Tunisia. Aad u mahadsan tahay Caashi Ibrahim Aadan oo warka inala socodsiinaysay. Kiisaska COVID-19 ee dunida ayaa ku dhow 4 milyan oo kiis, iyadoo ku dhowaad 600,000 oo qofna ay cudurkan u geeriyoodeen adduunka oo dhan. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda caafimaadka ah ee Minnesota ayaa sheegay kuna caddeeyey tijaabo kale oo ay sameeyeen dawada malaariyada loo qaato aysan wax tar u lahayn daweynta xilliga hore ee bukaanada qabay cudurka coronavirus. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya. Caleb Skipper oo hogaaminayay qorayaasha cilmi baaristan ayaa sheegay in aysan jirin caddeymo ku saabsan in hydroxychloroquine ay ka hortagi karto in COVID-19 uu qofka ku dhaco amaba ay yareyn karto in marka qofka uu ku dhaco cudurka coronavirus uu galo xaalad caafimaad oo adag. Waxa uu sheegay in natiijada daraasadooda ay la jaanqaadayso cilmi baarisa hore oo soo baxay oo muujiyey in daawadani aysan faa'iidooyin caafimaad oo wax ku ool ah u lahayn bukaanada qaba cudurka COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dooday in daawadani ay tahay mid waxtar u leh xilliyada hore ee COVID-19, isagoo sheegay in qudhiisu uu qaatay daawadan. Trump oo laga baaray cudurka coronavirus ayaan laga helin. Hay'adda cuntada iyo daawada ee Mareykanka FDA oo markii hore si ku meel gaar ah u ansixisay in daawadan loo isticmaali karo cudurka COVID-19 ayaa dib go'aankaasi uga laabatay kadib markii dhakhaatiirtu ay ka digeen in waxyeello dhimasho ay ka mid tahay ay keeni karto. Gobolka Texas oo ka mid a meelaha uu sida aadka ah ay kiisaska COVID-19 usii kordhayaan ayaa waxaa gaaray dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka socda ciidamada Mareykanka si ay u caawiyaan shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalada magaalada Houston howlaha caafimaad ee la xiriira la tacaalida bukaanada uu soo ritay cudurka coronavirus. Dukaamada waaweyn ee laga dukaameystay ee ku yaala Mareykanka ayaa u sheegay macaamiishoodu in ay xirtaan maskarooyin marka ay adeeganayaan, hase ahaatee iyadoo aysan jirin amar heer qaran ah oo ka soo baxay aqalka cad oo ku aadan in dadku ay wajiga xirtaan ayaa waxaa la leeyahay. Waxay taasi ku qasbaysaa dowladaha gobollada, kuwa magaalooyinka iyo ganacsiyaduba inay la yimaadaan siyaasadaha ku qasbaya in bulshadu ay maaskaro wajiga ku xirtaan si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Dhanka kale, dalka Brazil ayaa cudurka coronavirus waxa uusan muujinin wax calaamada ah oo ku aadan inuu ka yaraanayo dalkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay soo tabinayso in ka badan 2 milyan oo xaalado cudurka COVID-19 ah iyo in ka badan 1,000 dhimasho ah maalintii. Khubarada caafimaadka ee Brazil ayaa ku dhaleeceeyay dowladda dalkaasi ee federaalka ah tiradan aadka u sareysa ee kiisaska dadka uu soo ritay cudurka coronavirus iyo kuwa u dhintay. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro oo muddo bilooyin ahba ku celcelinayay in cudurka COVID-19 uu yahay hargab khafiif ah ayaa 2 jeer laga helay cudurka COVID-19 2 toddobaad ee lasoo dhaafay. Bolsonaro ayaa ku dhiirigeliyay ganacsiyadu inay dib u furaan, isagoo ku cadaadiyey maamulayaasha maxalliga ah inay khafiifiyaan xayiraadaha loo soo rogay xakamaynta coronavirus. Brazil ayaa ah dalka ku soo xiga Mareykanka marka loo eego tirada dadka uu COVID-19 soo ritay iyo kuwa u dhintay. Xarunta la socodka coronavirus ee jaamacadda Johns Hopkins ayaa soo warisay in Mareykanka uu diiwaan geliyey ilaa 3,507,000 oo xaalado COVID-19 ah, iyadoo dad gaaraya 438,219 qofna ay u dhinteen. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo inala socodsiinaya warbixintaas. Shirkadaha diyuuradaha ee qaaradda Afrika ayaa si gaara ugu nuglaaday saameynta xanuunka COVID-19 iyagoo kaalmo ka doonaya dowlada markii horeba la daalaa dhacayay dhaqaale xumida xanuunka kasoo wajahday. Shirkadaha Ethiopian Airlines, South African Airways iyo Kenya Airways ayaa ka mid ah shirkadaha Afrika ee khasaaraha xooggan uu soo gaaray, waxaana shirkadaha Afrika ee duulimaadka laga yaabaa inay khasaaraan lacag gaaraysa $4 billion sanadka 2020 oo keliya. Sahre Cilda Nuur ayaa warbixintan noo soo koobaysa. iyadoo tirada dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus ee dalka Koonfur Afrika ay toddobaadkan gaadhay 300,000 oo qof,
أي شركة الديارة ده دلكاسية ساود أفريكان إيرويز أو أن وحدة لماضي أسمينين لقصوا بلابة بشي مارج السنة كان أي رجوين كقبتا بلنقاضي أي دولة دوف في ديسو ساو غسما تبحان دقال بربر حوغن أو سوغار شركة ده انت لغو جري حالة ده أدك إيكوفر سقالية طبان إن كستو قودها شركة ده الديارة ده إيه الدنيا ده وكورونا فيروس داوع وين أردنا عدى قالة سوغار سيي حدنا شكت أغو ويني وحي كود عدى شركة ده الدول لماضية ده إيه قارة ده أفريكا ومركو هربا ودامدا ودولتي عيين سبول نما يشقل آن بهسن خبورة ده ريمها نردون دلولة أيا سادالين إياه إن ده قالة حمبا حدلي أي سوغار ده قارة ده أفريكا حنوك كورونا فيروس درتي تاسيو كيني سئين بلايين دولار أو خسارة أي ملايين دولار أو شقوين هي أي ماشا كبحان سيدو كلا نوحو حنوك نهولوه دي عريامية شركة دي هيد الحيس كقابل سناء قارة ده أفريكا أو ده قالة حمى سوفو تارتي مركي أي وايين سوقية دي دبدا حالة دن دقالة حمو أيا سيسي من أصاميس شركة ده يرير سيدة إير سيمبابوي أو يدل هاي ديارات كلية أو لشيغي إني خسارتي لعقا ريسي سدح بقل أو مليون أو دولار إلا شركة ده كيني إيرويس بشي إبريل أي هاي أدى عالمي جاه إلا صعود كقاديد كهوذو سو سارتي ديقنين أي كومو تشنيسو إن شركة ده ديارة ده هاي قارة ده أفريكا أي خسارة يان لعقا ريسة لح بليون أو دولار سيدو كلنا شقوين سند كي كبضان لقيه اللي جري سدح مليون أو دولار أي ماشا كبحيان بل سوى حصادال انت دقال حمد قارة ده أفريكا كو سوى جهان انت هسي كبضي يقررك أي كبه هو بين شركة ده ديارة ده أفريكا كو أسيو الشيغي إن خسارة هدو اللي ماضي ده أفريكا كو هبسدي أو كبضي يهي سدح بليون أو دولار شركة ده أغوه إن دو اللي ماضي ده قارة ده أفريكا إيه إيتوبيان إيرلينيس أي اللفتي ده خسارة حوغاني سو قاردي وحانا انتي ودحيسي بليه يتشنوري إلا إبريل إيه سند كان خسارتي لعا قاريسا شن بقول إيو كونتن مليون أو دولار دقال حمد أو السببي حانونك كوفر سقالية طبان أو دربة داوي حوغان قارسية شركة ده هدو اللي ماضي ده إيه قارة ده أفريكا أي سيدو كلام متحابيي هيكسيجي إيه ملذي قاردة إيه قرشة جناعسي أو سي حرا أو نحمر أو الضمضة أفريكا أو لدون إيه إنا يكوب أحد اللي عقار يسكو دوات سدح بليون إيه بر دولار كاسيو هاتن أموغدا إن هير كتشرو هيلتان كيسا يميلادا دين عهرو مركي أو الضمبضان أو أفريكاني هيكسان إيهن أي هاتن أموغتا ميدان لهوبين هالك حالكو أو بيدغان دونو إيه إنا كاسو كابان إيهن جوكت دقال حمو إيه كورونو فيروس كيني ما هتسند سارع إلا نور أو ربحين تاسين على سعود سيني سي مركن نكسو دوادة برامج كفاقدادة تضباط كقرضة من يابلس وحاكسو دياري محمود مسعد kuna wanaagsan dhageystayaal dhammaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada todobaadka dhowrkii todobaad ee la soo dhaafay waxaa gobolka Minnesota aad ugu soo badanayay dhalinyarada u dhimanaysa ama isbitaalada u galeysa daroogada laga sameeyo kaniiniyada la isku dardaro iyo noocyo kale oo maanduuriyala hadaba todobaadkan waxaanu barnaamijka faaqidaada ku falanqeynaynaa dhibaatada maanduuriyuhu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo sida ugu haboon ee wax looga qaban karo barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Muqtar oo madax u ah ololaha daryeela u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota Ms. Bilhaaji Salaad waa kalkaaliso dhaqtar lehna takhasus caafimaad oo dheeraad iyo Fadumo Dheel waa hooyo Soomaaliyeed oo la tacaasha wiil isticmaala maanduuriyaha ahna ganacsato xogogaal u ah arrimaha dhalinyarada ee gobolka waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaada todobaadka waxaan ku bilaabayaa misbil Haaji Salaad maadaama aad tahay qof takhasus caafimaad leh isla markaana isbitaalada aad uga hawlgala dad far badan waxa laga yaabaa inaanay markii hore ba fahamsanayn maanduuriyashan la isticmaalo oo qasatan dhalinyaradeena ku soo badanay bal markii hore waxaad fikir naga siisaa kaniiniyadan la leeyahay waa la isku dardara magacyada kala gidisan leh ee caruurteenu ay u dhimanayaan ama ay isbitaalada u galayaan qofka bina aadamka la qabsashada uu la qabsan karo maanduuriyasha wax mar walba waxaan u aragnaa inuu yahay qofka wuxuu asaga iska sameeyo ba alaaba qofka isticmaala maanduuriyaha waa qof qaba cudur nafsiyan marka anaga haddan Soomaalinahay cudur waxaan u naqaana kaliya kan jirka sameeya uma aragno qofka inuu maaragtay xaq maaragtay nafsiyan uu ka xanuunsan karo
cudurradan ma aragtay waxa lagu xisaabaa cudurrada nafsada sida maxaa la dhahayeen buufiska oo kale cudurradan dhimirka ku dhaco kale marka cudur nafsiga waxa uu saameeyaa maskaxda qofka bani aadamka iyo macaamilkiisa waxa ay yiraahdaan behavioral health mareykanka macaamilku waa kaa markaana waxa dhacda ruuxa inuu xakameyn waayo isticmaalka maandooriyaasha maxaa yeelay marka hore waxay ku bilaabaan si tijaabo ah dadkan ka ganacsada maandooriyaasha ah marka hore waxay dadku ku siiyaan si lacag la-aan ah ama si ay u soo jiitaan ama waxay og yihiin marka uu qofka jirkiisa la qabsado inuu hadhow wax walba sameynayo sidii u helo maandooriyaasha marka marka hore waxaa lagu siiyaa lacag la-aan laakiin hadhow waxaa qofkaas laga yaabaa xataa nafsadiisa inuu iibiyo si uu u helo maandooriyaha maandooriyaashana waxaa ka mid ah qamriga alkoholka xashiishka annaga sigaarka uma naqaano inuu maandoori yahay nikotiinka uu ku jira isagana waxaa kaloo ku jira kokaayiinta waxaa kaloo ku jira K2 waxay yidhaahdaan waa xashiishka guriga lagu sameeyo waxaa kaloo ku jira heroin wax la dhaho waxaa kaloo ku jira opioidska opioidskana waa dawooyinkan xanuun joojiyaha ee isbitaalka lagu isticmaalo sidaan hadda sheeka ku maqlay lama hubo ilaa hadda waxaan hubna ma ahan dawadan ay dhalinyarada hadda aadka u isticmaasho ee Minnesota waa fentanyl pills waana maxaa la dhahay fentanyl kininiya ah fentanylka isbitaalka waan ku isticmaalnaa oo waxaan u isticmaalnaa qofka si aan uga joojino xanuunka laba nooc baanan isticmaalnaa fentanylka ama wuxuu ku yimaadaa isaga oo irbada oo ama faleebada qofka laga siiyo ama wuxuu ku yimaadaa waxaan dhihi lahaa dareere isagoo ah waxaan u isticmaalnaa inaan dadka ka siino faleebada ama oo xididka aan ka siino ama wuxuu ku yimaadaa wax la yidhaahda patch waa sharooto oo kale oo qofka uu isku dhejiyo uma isticmaalno kiniini ahaan marka waxaan u maleeyaa kiniinkan marka waa in wax guryaha lagu sameeyo uu yahay oo uusan ahayn wax warshad soo samaysay oo maaragtay qolyahan dadka amarka u siiyo wixii la isticmaali karo oo caqligal ah aysan caqli u galin waa tahay cabdiraxmaan u imaanayaa oo dabcan arrimaha dhalinyarada aad ugu dhuundaloola arrimaha faraha badan oo ay masbal ka sheekaysay dabcan dhalinyaradu way ku wada jiraan marka kaniiniyadan ama hadda maandooriyaashan dhalinteen u dhimanayso inta aad ka ogtahay waa noocyade maxamuud waa mahadsan tahay walaashay misbilna se u sheegtay maandooriyaashu waa noocyo badan yihiin guud ahaan dhalinyaradu waxay markii hore isticmaali jireen waxaan nooca loo yaqaano marwaanada ama shiishada ayay isticmaali jireen dhalinyarada yaryar qolyaha waaweyn iyagu da-doodu weyn tahay waxay isticmaali jireen khamriga ama alkoholka waxay ahaayeen wax la kala yaqaanay qof walba iyo maaragtay jiil walba noocay isticmaalaan laga soo bilaabay 2016-kii maandooriyaha ay masbal ka dhawaajisay ee K2-ga la dhaho oo isaguna macbil ah oo marka qaarkood sunta xitaa jiirka lagu dilo ay ku jirto iyo waxaa bilaabnay maaragtay kiniinadan labadii sano hadda u dambeysay waxaa aada dhalinyaradeennu ay u isticmaalaan gaar ahaan dhalinyarada da-doodu 14-25 ay u dhexayso kiniinkan fentanylka ah oo ah sida ay walaashay sheegtaba mid macmil ah arrinta waxaa inta badan la maqlaa wiilasha keliya gabdhahana way ku jiraan waxayna ka bilaabataa oo bilowga marka ah inta badan dadku ma oga guryaha ayay ka bilaabataa waalidiinta ayaa inta badan marka la qalo ama qof weyn uu joogo ama xanuun u hayo ama hooyad ay umusho kiniinada xanuun baabiyaha ah ayaa la soo siiyaa oo guriga yaala dadku ma oga marka kiniinadaas waxaa lagu kala gataa lacag qaali ah dhalinyaraduna waxay ku bilaabaan inay maaragtay dhadhamiyaan ama ay ka wardoonaan marka xanuun baabiyihii kiniinadii guriga yaalay dawooyinkana waad aragtay qoysaskeena dadka kale meelee ku xiraan quful iyo meel waxaa la dhigaa laga ilaaliya caruurta laakiin anagu ma lihin wacyigelinta noocaas ah marka taas waxay sababtay oo inta badan xitaa in aan laga hadlin xitaa waalid badan oo waxaa jiro dumarha u bataan xanuun baabiyaha kiniinada xanuunka aada u qaata marka taas ayaa keentay in bilowga hore xitaa
arurto ay duweynkan kale ay ka bilaabeen waatahay waxaan u imaanayaa fartuun dhal fartuun waa hooyo dabcan ka warhaysa xaaladda arurta muddo ka shaqeynaysay sidii dhalinyarada daroogada looga wacyigelin lahaa fartuun marka bal waxaad iga warantaa adigu marka aad fiiriso dhalinteenu sida ay yihiin maxaad u malaynaysaa inay dhalinta marka horeba ku qasbaan inay daroogo iyo maanduuriyo farax la galaan? Bismillah, waxaan u malaynayaa aniga markaan fiiriyay bulshada iyo guryaha iyo horta hore anaga markaa waddanka nimid waxaan u nimid lacag. Moorifka ugu weynu qof kastoo Mareykan yimaado wuxuu ahaa lacag, ama hooyo ha noqdo ama aab ha noqdo. Aabayaasha iyagu waa la yaqaanaa taraagoodii koreen, laakiin hooyooyinkii meeshii ay shaqooyin kala raadin lahaayeen ama ay raadsan lahaayeen professional ayaga u gooni ah oo ay u kala saari lahaayeen noloshoodii ilmihii baa lacag noqday. Soo muddaan ilmaha la kaashgareynayo, ilmaha daycare badanaa la geeyo, ilmaha Soomaalida jaamo badan baa horta ku kaliftaa isra aniga. Cunuga markuu subax iskuul aado, galabti daycare aado, weekendiga dugsi aado, waa daalan yihiin. Cunuga by the time 14 soo gaaro adiga wuxuu kugu noqonayaa laf kugu soo taagan, because cunugu waa daalan yahay, he is looking way out. Xataa waalidka fiican oo markaas ilmihiisa gacanta ku haysto mid ama laba nuucaas oo kale ahoo ayaga daalan buu la saaxiibayaa cunugooda. Ilmihii Soomaalida marka iyagaa isku caawiyay balwada, hadda ma dhihi karno balwadan qolyo kala noo imaado, qof nooma imaato. Waxaa arkaysaa qofka kan laga yaabo kow alaabta keenayo inuusan Soomaali ahayn, laakiin qofka qaybinayo, qofka kale waxaynaa nin waxaa laga yaabaa weyn oo xaasil inuu reerkiisa ka biishaba oo uusan balwadaas ku jirin laakiin oo Soomaali ah. Marka Soomaalida iyadii waa isdumisay. Markii hore ilmihii anaga duminay, hooyooyinkii dumiyay ilmihii oo dee iyagaa shaqo ka dhiganay markii hore. Markay soo kaceenna iyagii anagay nagu soo jeesteen, banaankii markay aadeen dad baa gacanta ku dhigay. Marka xawliga ay ku cabaayaan ilmahaas ama ay ku socdaan ama iyaga isku qancinayaan oo ay leeyihiin kaalaya, it's okay, you stress out, all hooyooyinka Soomaalida way qayliyaan. The only way that aad isku ilowsiin kartid qaylada iyo dhibaatada ku haysato inaa waxaan cabtid oo guriga markaa gashid hore ka seexatid waay. Marka lacagtii aan waagi hore qaadanay haddaa loo baahan yahay inaa ilmaha ku badbaadsano. Marka kulli waa lacag, hadda daroogadan waa ilmahayaga waxay u baaba'ayaan waa lacag. Qof Soomaali jeebkiisa galayso, markii horena qof Soomaali lacag ay galayso unbaa jeebkiisa aan u sameynay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax yar bal aan xoogaa lacagta joojino, ilmahaan u soo jeesano halka odhan doona. Misbal, isla su'aasha maxaa ku daraysaa? Horta siduu magaciisiiba ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, horta way jirtaa dadka markii loo soo qoro dawooyinkan xanuun joojinta ah ama ma ku dhahayo maandoori, markaa sababta loo isticmaalayo maandoori ahaan ma ahan oo waxaa loo isticmaalayaa sabab kale. Sababta loo isticmaalayo waa xanuun joojiye. Dadka wax badan lama siiyo, wax yaroo kooban baa la siiyaa. Marka xataa dadku waaweyn waxaa laga yaabaa inay qabaan maaragtay dhibaatadan ah inuu jirkoodii la qabsaday. Marka Soomaali haddaan nahay ma fahamsanin dawooyinkan caddaanka badanaa waxay yidhaahdaan in muddo ay sii markan qaliin maro ama markay dhaawac ama wax igu yaala isii iska joojiyaan. Annagu ma naqaano, aqoon weyn uma lihiin oo ma raadsano dad nagala taliya ma aragtay dhibaatooyinkan. Marka qofka weyn xataa wuu la qabsan karaa jirkiisa. Oo waxaan arkay xataa dad waaweynoo wadaaga dawooyinkan oo dhahay hebel madaxa ay xanuunaya oxycodone la siinaya baan arkay aniga. Oon waxa kan ma aha looguma talagelin madax xanuun, Tylenol kini iyo ku ekaada. Marka Soomaalidana waxa keenaya jir xanuunkan ay qabaan waa fadhiga iyo socod la-aanta. Marka taana way jirtaa, laakiin uma malaynayo dawooyinka keliya inay yihiin say ay sheegtay fartuun ay sheegtay. Waxaa jira dad ilmaha ku gaada middle schoolka waa iskuulada dhexe ama xataa waxaan arkay iskuulka hoose ilma lagu gaadayo markay soo gaaraan klaaska shanaad, markay soo gaaraan ciyaal waxaan arkay bilaabay waxaas oo qaata oo la siiyo. Dad baa jira ka shaqeeya oo shaqaalaynaya dhalinyaradii kuwaa yararka kuwii ka weynaa. Marka ma ahan dhibaatada keliya, ma ahan waalidka iyaguna inay taxadaraan oo dawooyinkooda xirtaan waa muhiim, laakiin xal la ogaado inaysan ahayn. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda ku daynaysa playgroundka oo dhahaysa oo la ku soo ciyaar meesha lagu ciyaaro.
marka ma aha in cunuga la siidaayo kaligiis oo ilmahaagu waa meeshan waa Mareykan waxa la yiraahdo meesha adiga indhaha labadeeda indhood ka arkayaan stack mar hadaad ilmihii siidayso wax walba la kulmi karaan Cabdiraxmaan dhalinyarada waad la shaqaysaa masbal na waxay ka dhawaajisay in ilmihii inta badan ay u baahan yihiin marka laga yimaado arimahan oo kale xataa cunuga in niyadda loo dhiso qaabkii loo korinayay halkan iyo halkii Soomaaliya loo korinayay ay kala duwanta adigu dhalinyarada waad ku dhex jirtaa waad ka wareysaa maxaa dhibku yahay halkee uu ka imaanayaa dhibka inay dhalinyaradu marka hore daroogada ku dhacaan horta waxaa xusud mudan maxmuud arintan aan ka hadlayno manduuriyaashan caruurteena u dhimanayaan guud ahaan mid caruurteena kaliya ku eeg ma ah waa mid waddanka Mareykanka oo dhan gaar ahaan opioidka ay kiniinadan hadda loo dhimanay fentanylka waddanka Mareykanka oo dhan ayay saameyn ku haysaa waliba 4-5 sano u dambeysay waana ganacsi maaragtay 140 bilyan ah laga sameeyo oo qof walba uu yahay guud ahaan lahayo ganacsigaas lacagta laga sameeyo iyo guud ahaan dadka ka ganacsada dhibaato jirta waxay tahay waddankan Mareykanka saacadaha iyo waqtiga ugu muhiimsan marka iskuulada ay furayeen 3-8 fiidnimo waa waqtiga la rabo caruurta in lagu mashquuliyo barnaamijyo ay wax ka faa'iidayaan ama xagga ha noqoto waxbarashadii ama ha noqoto xagga sportskii ciyaarihii ama adigu wax cunugaas wax ku soo kordhinaya oo xifrad noloshiisa ku kordhinaysa waxaa la rabaa waqtiga la rabo in dhalinyaradii la mashquuliyo waxaa ku xiga 3 bilood ee iskuulada xiran yihiin xagaaga oo iskuulkii uu jirin caruurtii waqti badan ayay hayaan marka hadii marka mashquul laga dhigi waayo oo loo abuuri waayo fursad mid waxbarasho noqoto mid shaqo noqoto mid ciyaar noqoto ama waxa uu jecel yahay qofka dhalinyarada ah taas waxay keentaa marka dhalinyarada in la dursado qofka dhalinyarada intuu geedka boodo tala ka booda dhalinyarada inta badan kiniinka tijaabo iyaga manduuriyaasha isa siiya iyaga is dursada dad waxaa jira isbaara u dhigta oo ganacsi shaatigoodu u cad yahay dhalinyaradan adeegsanaya marka si walaashi Misbel iyo Fartuun ba sheegeen waalidka marka waxaa la rabaa qurbahan aan deganahay gaar ahaan gobolkan caruurta inaa sidii xoolaha u raacdo aad ogtahay meesha ay joogaan waxaa u sii dheer marka oo dhalinyarada hami kicinaya banaanka u soo saaraya waa social media cunugaaga hadduu ku fiican yahay guriga ku joogo aad guriga ku hayso asxaabtiisa wuxuu arkayaa banaanka wareegaya oo waxyaabo aan xaqiiq ahayn ama ma aragtay farxad iyo fan qaadanaya oo manduuriyaashi isticmaalaya taas waxay keenaysaa marka hami kac inuu ku dhaco qofkii dhalinyarada ahaa marka saameyn badan ayaa jirta marka lagu daro xaafadaha aan deganahay oo iyaguna saboolnimada iyo malihiin barnaamijyo dhaqan ahaan diin ahaan anaga gaar noo ah oo dhalinyaradiina lagu mashquuliyo ama loogu talagalay wataa Fartuun Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in dhibaatada maanduuriyuhu ay tahay mid guud ahaan waddanka Mareykanka ka jirta wax Soomaalida gaar waxna aysan ahayn haddiiba ay tahay marka dhibaato ka jirta dalka Mareykanka oo dhan maxaa qeylada keena Mareykanka oo dhan dhibaatadu ay ka jirtaa laakiin way u diyaarsan yihiin anaga uma diyaarsanin anaga ma helayno waxa arkaysaa cunugii markuu bilaabo waa laga qabanayaa majority-gooda meel baa lagu xareynayaa adiga 2 months, 3 months ama year baa noqoto program uu galayaa cunugaas ilaa uu saaxiga ka keeno ma soo noqonayo anaga Soomaali hadaan ma haysano waxaa kala noo sii kor saaran systematic racism asagana oo cunugaaga qofka aad u geyneysid ama askariga u geyneysid ama dhaqtarka u geyneysid kuma gudbinayo wiil yar aniga waxaan aqaanaa 15 jir ah markiis hore wuxuu iska qabeeyay xogaa issue ah bahashi marwaanada uu bilaabay gurigii oo dhan u jajabiyay askarta markay u timid cunugi waa la qaaday isbitaalka la seexiyay 10 days baa waxaa loo raadinayay meel because of guriga lagu ma soo celin karo damage ku geeyay arkeen 10 maalmood marka waxaa lagu celinayay cunugaas emergency qol uu kaligiis jifo kaniin uu dib isla siinayay waxba la siinayn meel qaadata markay waayayna waxay dhahayaan foster home aan geynina ama cunugi ka hayso gabadhii waxay tiri maxaan sameeyaa waxaan ku dhahay waxaa ii qortaan haduu cunugaas qof dilo inaa idinka mas-uul ka tihiin markay xoogaa tiri haduu na dilo cunugaan idinka mas-uul ka ah bay waxay ku soo qoreen Fairview-ga basement-kiisa iskuul baa ka furan anaga ma ogin oo under age ka 15 jir
مدو اه صدن ايشان عنوغ او عدانا للفريسي ويجي هوري وحو كجيري بربيشن تلافن كيكا قادين عنوغي بنانك اموصن بحن ويجي لباد حوغا جاني سيسيان تلافن ايسيان مركو صونق دي من دي ديوان ناغ لفريسي تاو حو كتري محاسميس وحو يري وحا عبي مروانا بروبي هوي دي سالو عو حلوير عنوغا مروان بروبي برغرام كان ما انفعاي محامر كارولوكي هني بروبليم كاس لغاقوي كليس وها برنامج كلاك سطورة. مرك ما هي استان ميل ما أنت هوي كست أو وجد إنه عنو جيد دمنا يا أما قطر كجرا ميل لجيه لما هيو. دولة دين النوم هي سو. سистем كنا وين دي دنيا. أنا جينا الما هي كتير ذيك بتين. مرك سومالي هاد معاقان ميل الحلقة كيني كان حلقة وح كجرا إن أن إنفستمنت أنا كقصة مين الما هنا. مزبل مرك لغي ما دو عنو جنو دراجة دا كود عايو كالا لباتوين كعافي ماد دلين تلسو قد بوناتا لغي يابو اني دراجة دا كاكسي درينيين هدي اي جران محاكمة دا مرك قال كود قوفك مرك استعمالي محالة دا هاي مندولياش وحا لغي يابا ان او تغو ميلا ان ما عرقتي حتى قوفك ايسان امودنين ان لا تغو وحا لغي يابا دقال ان او قلو waxa laga yaabaa daawacyo inay soo gaaraan meelaha ka soo gaaraan oo asagoo xataa daawacan istaalka lagu keenay gabdhaha kale in waa la faraxmeeyaa wiilasho xataa waa la faraxmeeyaa wadanka qofka markuu uusan maskaxdiisa joogin waxa baa lagu sameeyaa marka waxyaalo badan oo aan anagu aanan aqoonin baa ku dhaca caruurtaas ina mideeda kale wax ugu sahlan hadeer uu qofku isticmaalo waa marwaanada marwaanada waxa hadda la ogaaday in waa xashiishka xashiishka qofka dhalinyarada isticmaala waxay ogaadeen in maskaxdiisa ay shaqada holgab ku dhacayo markuu qofku weynaado waxay fiireen qofkii yaraan ku bilaabay in waxay dhahan IQ wax loo dhaho waa shaqada maskaxda ama inta tanka maskaxda ay la eegtaa in maskaxda qofka hoos bay u dhacdaa waxa ku soo haran methamphetamine wax loo dhaho gulug lagu sameeyaa jiray مات قف وما كوس استعماله مسكح ذي سب وحي كدشة مدقابا بي كدشة وقف كي وحي نقونا يقف مسكح ذي سب الشقينين وقلاصة وانا فإذا دنبا أن في عن أي صن لهين مالكا مسكح ذي وداوع قاري سيد مهاس إيو جيركو ذي وداوع قاري حتى وحال لغي يابا دادك إيلا تشوغان إني عذروك لقبان سيدي إنا HIV إيجس كي قبان إن البضاها أي لا استعمال يان in cuduradaas ba ka soo gaari kara waxa kale oo jira in hepatitis C waa agar shooga C ga agar shooga B ga in irbadahan ay la isticmaalayaan ama irbadahan daroogada waxa loo isticmaalaa ama afka laga qaata ama sanka laga qaata ama waa la dhuuqa ama xididka laga qaata marka bad alaaba dadku waxay ku bilaabaan wax sahlan oo qofku wuxuu dareemayaa in farxad uu san waligi arag marka midan hadda zaaid ka loo isticmaalo oo cunugii inuu amad dhinto ama inuu isbitaal galo maskaxdiisu dhimato ay maxay tahay midan soo waa opioid ka waa kuwan xanuun joojinka fentanyl ka qofka markaan siino oo kale waxay ay ma aragtay maskaxda waliba qaybta neefsashada isticmaalna loogu talagalay ee la yiraahdo brain stem color oo ku yaala maskaxdeena qaybta dambe ku taala ay ma aragtay waxay ku cadaadisaa marka taa cadaadisaartan qofka in waxa dhumaysa in awoodi u laha inuu neefsado marka qofka naqaska ku dhageena uu socdaa marka in anaga marka hatta qofka siino 15 daqiiqo kadib uu ku noqonaa waa eegna oo nurse ku noqoto oo eegta oo tira oo fiirisa in oxygen-tiisa inta la eegtahay waxaan siinana waa wax xadidan marka qofku waaba la waxa la dhaa monitoring lagu sameeyo yani waa la ilaaliyaa markii la siiyo dawooyinkaas waa intaan Cabdiraxmaan u tagin Fortuna ku soo noqonaya Fortuna waxa arbu ku dhufatay in ay jiraan arurti Soomaalida ay la kulmayaan wadankan ay ku nool yihiin aan daryeel la mid ah daryeelka dadka kale wadanka u dhashinaysan ee leenin taas waxay keenaysaa su'aasha ah marka Soomaalida halkan in ka badan 20 sano ay degan tahay dhaqaale ku sameysteen horumar ay ka gaareen ururo iyo hay'ado ballaaran ayaa jira oo lacag badan sameeya door intee leeg ba kaga aadan yaasal tahay in ay shaqadan u qabtaan ah in caruurta laga badbaadiyo dhibaatooyinka ay ku nahayaan waxaan aaminsanahay caruurtan waaridka inay badbaadiyaan hadda because organization nada waa ay jireen
iyagoo jiray dhibaatadan dhacday dowladdan waa ay jirtaa marka dowladdu iyagu waxay fiirinayaan cunuga markii meel la geeynaa kaarka caafimaadka iyo waxa lagu bixinayo waana kala weyn kala qoondeysan tahay qofka madawga intuu leeyahay qofka cadaanka intuu leeyahay isla ma eko marka inta madawga lahayd ba anaga ka sii hooseyna oo muslim ku nahay oo Soomaali ku nahay organizationadana marka badankood anaga inta aad organization aan hoos gudaha ugu galay oo fiirinayay waa organization banaanka taagan oo xogaa garaan soo qaadatay garaankay soo qaadatay sida laga rabay Soomaalida uma deliver garayaan oo ma sameeyaan laakiin wax badan oo hadda aniga macna badan oo ay sameyn karto qof hadda balwad leh organization wax badan uma qaban karto qofka markuu balwada yeesho wuxuu u baahan yahay inuu ka baxo adduunkaas iyo meeshii uu taagan yahay meel aan ahayn inuu jirkiisa nadiif noqdo inuu maskaxdiisa soo noqoto inuu xoogaa mar meel uu ka focus gareen karo uu heli karo ama sariir ama meel uu joogo at least 90 days ma jirto meel under age kala geyn karo Soomaalida oo balwada leh dadka ugu badanna waa ayaga marka qofka under age uu ku bilaabo hadaan laga qabanin markuu gaaro 18 ama 20 gaaro already damage weyn maskaxdiisa haysto hadaa marka xataa isku daydid ani hooyo isku daydaan xataa ina wiilkayga xiro oo waa xiri waay kus qofka hadduusan sharci qaban uusan gelinin waxay ku leeyihin ma la qaban karo waxaana soo booqday kuwan juvenile justice waxay dhaheen community kasta waxay leeyihiin meel diversion program ah meel ilmuhooda la geeyo ilmihiinii waxay dhaheen bishii waxaa laga yaabaa inay contact cunug noo timaado meelaan u dirna ma hayno maxaa haysaan maxaa qorshaa marka hadda xafiisyada furan oo daytime ka furan oo organizationada ah wax badan oo caawimaad ah ma bixin karaan kuwaas waxay bixin karaan only wixii day la siiyay inay ku aand balwada taaban lagu mashquuliyo banooni lagu ciyaarsiyo interview in lagu badbaadiyo laakiin inta aad damage ka gaaray waxaan u maleynayaa in ay u baahan yihiin program weyn iyo hall weyn haddii kale markuu day 15 intuu ku bilaabo 20 ku gaaro waa un waa gartay waa runtii doctor dhibaatada way wada haysataa dhalinyaradu aan maaragtay wadanka ku wada nool laakiin mar walba cadaanka iyo madawga marka la isku barbar dhigo dhibaatadu waxay aad u saameysaa madawga Soomaalidu waxay yiraahdaan qof ruuxi dhoof ku yiba baa geerida dhibaysa marka maxaa la dhahay waxa keenayna waa dhaqaalaha dhaqaalo dadkan cadaanka ah abka abba dhaqaalo soo ay markoodii hore soo sameysteen waa waxay dhaxleen waa dhaqaalo la dhaxlay anaga dhaqaalo la dhaxlay ma haysano ma fahantay qofkeenii ugu horeeyay baa wax yar sameystay oo dhaqdhaqaaqay oo yimi 20 sano ka hor baa sameystay waxaan ka hadlaynaa dhaqaalo jiray 400 iyo dheeraad sanadood dhaqaalo jiray baan ka hadlaynaa hadda markaad u eegtid madawga waa dad lagu shaqaysan jiray dhaqaalihii iyagaa sameeyay laakiin ma haystaan marka anaga haddaan Soomaalina waa inaan kuwaana qaadanay ahayd markaan nimi wadanka aan fiirino madawgii intaa sano ku noolaa baa dhibaatadan qaba ee maxaa sidoo uga hortegi karnaa ma samaysan qorsho marka Soomaalidu waa inay qorsho samaysato isla sheekaysato Cabdiraxmaan maxaa diidan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan marka waalidka laga gudbaba waayo adiga iyo aniga iyo Fartuun iyo Masbar dhamaantay halkan baa wada deganahay caruur baana wada leena maxaa diidan in jaaliyadu inta isku timaado qorsho caruurtooda dhimanaysay u sameeyaan Maxamuud horta su'aashaas intaan ka jawaabin waxaan rabaa inaan ku daro dhibaatooyinka kale ee manduuriyasha ay leeyihiin caafimaadka marka laga soo tago manduuriyasha dhalinyarada qaataan ay keenaan waxaa koow ka ah dambiyada ay galaan waliba gaar ahaan xatooyada iyo dhac bareer cad ah hadda maalmaha waxaa aad u batay xitaa meelaha Soomaalidu ku ganacsato suuqaqa aadan tusaale ahaan suuqata 24 ki Carmel Mall dhalinyarada inay bareer cad biskoolad ay ku qabanayaan ama baabuur ay dhacayaan dambiyadaasna waxay u galayaan maandooriyahan la qaadanayo lacag loo baahan yahay lagu gato marka qofku waa inuu dambi lacagtaas sidii ku keeni lahaa kor iyo hoos inuu keeno ama marka taas aan horta inaan aan ku daro oo iyada laftigeeda xitaa hadda dhibaato soo korodhay ah oo in laga feejignaado ah dadkeenu Soomaali hadaan nahay horta waxaan meeshana keenayba waa qorsho xumida aan ognahay waxaan ku sii darsanay marka qorsho inaan lahayn iyo inaan maxaa la dhahay qoysaskeenii hadda burburki aad ugu badanayo
inta badan xitaa qoyska markaan kuleeyahay qoyska calaf ku dhamaada hooyo aba haday kala tagaan xitaa arurto la soo korsada abayaasha Soomaaliyeed waxa umaleynaysaa gabadhii haddii calaf dhamaada kala tageen arurtii la furan dib ma u soo eegan waddankana labadii waalid ee arurta haystay yaa rafaadsan waayo waxaad dareemi kartaa culayska ay leedahay hooyo kaligeed toddoba arur ama shan kurunaysa markii hore dad muslima maadaama aanay wax xoogga saarna sa masaajidda u dhisanayn meel aan ku tukano iyo xalaal hilib xalaalkii cuntadii xalaalka laga heli lahaa iyo maqaayadihii laysma dhihin marka waan soo dhaafnay maaragtay facekas ama waan kasoo gudubnay hadda masaajidii xalaal waxaan u baahannahay brograamo dhab ah oo caruurteena oo anagu xitaa ma aha inaan dowladda waxaa diidan hoggaan xumada hoggaan ma jiro xaqiiqda marka aan ka hadlo qofka bini aadamka xitaa hay-adda daa tahay waa inuu qorshe jiro 10 sano 5 sano oo aad ka baaran degto hadda caruurta hadda dhimanaysa qaar waxaa jira 14 sano dadoodu ay tahay inta badan caruurta hadda isdisha ama dhalinyarada hadda u dhimata kininadan waa kuwi inta ku dhashay waxay khaladka ay Soomaali sameeyaan waxa u maleeyaan xafadaha Soomaalida u badan tahay tusaale waxa ugu caansan Cedar iyo McKnight waa kala cararta barbanka kuwi aaday waa caruurta ay ola carareen Eden Prairie iyo Shakabi iyo Chaska iyo Bloomington waa kuwa ku soo noqda ee hadda u dhinta kininada inta badan sababtoo ah xafada ay degeen xitaa waxay ka degan yihiin meel guryo dowladeed oo dadka saboolka ay degan yihiin qorshe isku dubnaan ma jiro dooda Cabdiraxmaan si kulul baad u dhigtay waxa tiri abayaashii hooyinkii gabdhihii bay la fureen lagana warqabo laakiin dhinaca kale dad baan waxay ku doodayaan hooyinka laftoodu shaqadii inay gabeen waayo hadii shalay wiil uu ahaa kali ah cidda daroogada isticmaalaysa hadda gabdhihiina laftooda waa ay ku jiraan fartuun ma aabaha kaliya ee leh mas'uuliyinkuna ugu jira qof walba aniga waxaan qabaa qof walba oo Soomaali ah oo maanta jooga Mareykan inuu qayb ka yahay hadda aabo tahay hadda hooyo tahay hadda adeer tahay hadda abti tahay hadda macalin tahay hadda sheekh tahay hadda shariif tahay mid kale oo jirta waxa waa oo ay Soomaalida hadda dhibaato ku dhacday ma fahmi kara sababta keenayso qof baa istaagaya oo si daacad ah damcaa inuu wax sameeyo shan qof aad garab ordayso marka qofkii sida la iskula wada orday qofku wuu yaabaa wuxuu leeyahay ma waalan yihiin intaan le marka Soomaalida inta isgarab ordayso waxba ma qabanayso intaan la isgarab ordi lahaa la isgarab istaago oo hal meel ha looga soo jeesto problem because of problem kan qof uu san taabanayn ma leh Cabdiraxmaan waxaan ku dari lahaa jaaliyadaha kale ama qoomiyadaha kale iyaga hantidooda ku xisaabtama dowlad kali ah ama in hay'ado lacag garanti la siiyay ma sugaan iyaga hantidooda dhabta og dhibaatada kale jirta waxa waaye dhalinyarada hadda dhibaatadan ku jirta kuwa badan kasoo dhexbaxay ayaa jira iyagana hoggaankii lagama qayb geliyo iyaga og xalkoo wuxuu yahay marka arrintan waxa waaye farkali foolma noqdo waa arrin wadajir qoys walba ay taabanaysaa laakiin dhalinyarada laftigooda xitaa iyaga waa in ay hoggaanka u qabtaan maadaama og yihiin waxa waxan ku sababaya luqad ahaan dhalinyarada ay fahmi karaan wacyigelin dhab ahna dhalinyarada ay ku sameyn karaan taas laftigeeda xitaa dadkeena waaweyn inta badan dhalinyaradeenni kaalintii ay arrintan xal ahaan ay ku lahaayeen ma siino ugu dambeynta waa soo gabagabeynaynaa xalka ayaynu aadaynaa masbal maxaad ku talinaysaa ugu dambeynta ani waxaan ku talin lahaa waalidiinta waxaan jeclaan lahaa in ay macnaha ay iyaga laftirkooda cilmi raadsadaan maxaa yeelay haddaadan ogeyn wixii jira wax walba ku dhaafaya marka waxaa jiro say magaceedii fartuun sheegtayba qof kaliya wax ma qaban karo waxaan xasuustaa markaa ilmaha ahaa deriska markaan aan ma aragtay aan banaanka ku ciyaaray waxuun sameeyo waa lay canaanan jiray oo waa lay soo dharbaaxi jiray markaa guriga islaam dhagta ihayse keenta hooyaday aabay way igu dari jireen marka dhibaatada maanta taagan waxay tahay Soomaalidu inay isku caayaan bay ay sameeyaan inta iscaawini lahaayeen heblo ma aragtay cunugii baa halka ka galay taana way xun tahay maxaa yeelay dhibaatada qof walba ku dhici kartaa cudurkan waa cudur waxa ma ahan maaragtay waxna addiction kale yiraahdo ama jirka uu la qabsanayo maandooriyaha ma aha wax sahlan waa cudur marka qofka bini aadamka in cudur lagu caayana waa ila qaldan tahay marka waxaan dul mari karaa calaamadaha ay maaragtay waalidiinta ay
maaragtay u baahan yihiin inay ogaadaan si ay uga hortagaan dhibaatada qofka maaragtay ku dhici karta hadii uu ku sii socdo inuu isticmaalo maandooriyahan. Badanaa waxaa lagu arkaa ciyaalka wax la yiraahdo dhibaatada ka timaada iskuulka, cunugiyo iskuulka u jara, cunugiyo aan sameynin shaqada guriga loogu soo diray, iskuulka looga soo diray. Maxaa la yiraahdaa mar alla markaad kusoo qaadid hadalkii iskuulkii iyo waxbarashadii isagoo kasoo horjeesta oo isku daya in uu kula dagaalamo, markay codkooda kor u qaadaan macnaheeda ma ahan inay xanaaqsan yihiin, waxay kugu dayayaan ee kugu fiirinayaan codkooda inuu kaaga ka dheer yahay. Waa maskixiyan ahaan qofka bini'aadamka wuxuu sameeyaa, hadduu kaaga kiisa ka dheeraadana marka waxaa dhacda in maaragtay uu kaa awood bato. Marka hooyada waxaa la rabaa inay tiraahdo ma igu qaylin kartid iyadoo isdejisa, ama aabaha uu codkaas dheeraaday hoos usoo dhigo. Mideeda kale waxaa jirta waxa la dhaho physical health, qofkii jismigii maaragtay caafimaadkiisii caadi ahayn, cunugii hadduu banooni ciyaari jiray isagoon banooni ciyaari karin, isagoo fadhigiisii batay, hurdadiisii badan tahay, waxyaalo sida qaarkood ama qofkii ma tago ama maaragtay uusan sidiisii hore ahayn un xanuunsado. Mideeda kale neglect appearance waxa la dhahaa jiro, macnaheedu waxay tahay qofka wuxuu maaragtay ka tagaa inuu isaga isxanaaneeyo, inuu isnadiifiyo, qofkii ku ag fadhiyo iskaalsadiisa urayso kale haddaad aragtid isagaba dhibayn, taa laftirkeeda waa dhibaato. Maxaa la dhahaayeen qofkii macaamiishiisii isbedesha oo sidii hore uu ahaan jiray isbedela, ama xanaaqiisii bato, ama afkiisii maaragtay bedela, ama ma aragtay waqtigu seexan jiray aan seexanaynin, waxaas oo dhan oo isbedela. Lacag dhibaato iyadana way timaada, cunugiyo ku weydiinaya lacag dheeraada wax uusan u baahnaan jirin inay timaado inuu ku weydiiyo. Marka waalidka laftirkiis waxaa la rabaa, badanaa waxay sameeyaan waalidka si ay ilmahooda u raaligeliyaan lacag bay siiyaan. Taa raaligelin maaha, ilmaha waa inaad ogaatid lacagta aasiinaysa wax uu ku sameynayo. Jacayl bay ku iibsadaan dadka waalidiinta badanaa, laakiin jacaylka lama iibsan karo, waa wax waalidka iyo ilmaha oo ka dhexeeya. Adoo soo kobay Cabdiraxmaan, maxaad ku talinaysaa? Waxaan ku talin lahaa horta arintan arin qoys walba saameynaysa wey. Caruurtan waa caruur iswada yaqaana, iskuul isla aaday, dugsi isla aaday, isla xaafad degan, iskana warhaya. Waalidiinta horta si la sheegay inay iyagu wacyigelin ay ogaadaan waxay u baahan yihiin iyo awoodda waalidahan ay leeyihiin. Dhalinyarada inta badan heerka hadda aan marayno waxay u oynayaan in la caawiyo. Xaqiiqda marka aan kuu sheego, waxaan ma rabaan inay kusii dhexjaro, inay ka dhexbaxaan ayay rabaan. Waxay la'yihiin waalid riixa iyo dad garab istaaga ama dad ay kalsooni ay ku qabaan oo ay u sheegan karaan dhibaatada ay tabanayaan. Caruurta sida anagoo kale ma aha, anaga dhibaatada dadkeena waaweyn marka weliba caruurta qurbaha ku koray, dhib markuu anagana haysto waxaan isku daynaa inaan raadino qof aan u sheegno oon dhahno caawi, iyaga ma yaqaanaan ereygaasba, caawinaad baan u baahanahay ma yaqaanaan. Caruurta in lala saaxiibo inkiraad badan ayaa jirta, waalid badanna waxaa jira inkiraya in dhibaatadaas caruurtooda ay qabaan. Waxaa keenaya marka arintan xitaa waalidka inayna awoodin xitaa caruurtoodi ay dareemeen cunugiyana qabaysanayn soo daahaya, ama asxaab kale la socda, ama baawur cusub oo lasoo xaday wata oona goyn karin, ayay haddana ma aragtay ayna su-aal weydiin karin oona la xisaabtami karin. Marka halku waxaa weeye midda koowaad, cunugaaga adigaa taqaaneed, marxaladda aad ku jirto qoys ahaan adigaa taqaaneed, isku day inuu jiro qorsho qoys ahaaneed marka koowaad. Waxa waaye wixii laga xishoon jiray ayaan anan ka xishoonaynin oo aan ku faanaynaa wixii in maaragta qofku yiraahdo maanta wax fiican baan sameeyey isdhihi lahaana waana ka xishoonaa. Qofka inuu dhakhtar raadsado ama uu caawinaad raadsado marka uu dhibaataysan yahay waa markay muhiimadda tahay. Ani waxaa ila ceeb badan hooyada ilmaheeda lacagta ku qaadanaysa, ceebta qaadanaysa, aan ka xishoonaynin taa, laakiin haddana ka xishoonaysa markay dhibaato qabto oo ay dhihi lahayd war dhib bay haya halay caawi. Ani waxa qofka aan sharfaa ama ila sharaf badan markuu uu qofka uu og yahay markuu caawinaad u baahan yahay unu raadsado, maxaa yeelay taa laftirkeeda qofku waa waxgarad, waxgaradnimaday ka mid tahay. Fartoon, ugu dambeyntii adoo noo soo gabagabeynaya, maxaad ku talanaysaa, maxaad u malaynaysaa wadada ugu wanaagsan ee caruurta Soomaaliyeed ee gobolkan lagu badbaadin karo inay tahay?
maalintii waxaan arkaa hal ama laba ama saddex youth ah waa wareysta markii oo saab maxay wax ku marnaayeen marka Soomaali waa aad leh deewan meesha inay ka baxaan rabaan Soomaaliyana cabsi weyn ka xigto in aad oo Mareykanka dhashay oo waliga aadan tagin Soomaali iska tagtid oo marka aad tagtid haddana the judgmental iblaay la kulmaysid in lagu dilay in kale ciyaalku way ka cabsadaan ma jecla laakiin waxay ku leeyihiin in aan ka baxa waaraba baaran oo haa dadka markay ay garaan in treatment markay aadaan ay ka soo baxaan halfway house algeya shaqiraadsadaan teen kologa meesha ku soo xaroodaan ilmaheena male cunug kasto oo ay aanta hor markaan movementiga sameeyneenay aaday treatmentiga way soo noqdeen raisinka u soo noqonaya waxa waaye it's easy inay noloshooda hor ku soo noqdaan oo la accept gareeyo oo ay waxooda hore sameeyaan oo banaankood iska fariistaan then inay raadiyaan ama family accept gareynayo ugu dul qaadanayo qofkaan ileen markuu laba tilaabo hore u qaada laba tilaabo dib u soo qaadaya inay helaan ma heli karaan marka aniga waxaan ku talin lahaa Soomaaliyeey masaajidada waa dhisanay awoodeen waa ognahay waana dhisan karnaa not only Soomaalida Minnesota joogta ma Soomaalida adduunka joogta dhanba hadda waxay noqotay waxay ku noqotay ilmaha Soomaalida cudur nacam qof kasta waa dhibsanaysa marka adiga aragtid cunug Soomaali oo wareersan meelba ku gooyso marka ana waxaan dhihi lahaa waxaan isku darsano meel anaga aan leenahay aan sameysano age amnaha aan u kala saarno intii marka cunugii markuu wareerka bilaabo hadii la qabto meesha la geliyo kii saaxiibkiis ahaa oo ku daynaa xulee oo hadaan ninka wuxuu sameeyo kala sameey meesha la geeynaaya so hooyadii kala cunugeedu u badbaaday laakiin hadii cunuga wareeray uu xaafada ku dhex jiro waxa laga yaabaa bisha inuu 10 kale waxbaro ilmihiina hadda saasi ku socdaa marka ilmaha aan cishanno aan isla cishanno aan wax isku darsano dad daacad ah oo shaqadi qaban kara hal raadi special aan waxaan dhihi lahaa hadii la helo 10 hooyo oo diyaar u ah inay magaalo walba tagaan oo fundraising ka sameeyaan oo dadka la hadlaan oo wax ay isku darsadaan dulka hadda la sheegay dawladda horta waxa nooma dhiseyso next 2-3 years waa deficit waxba ma ka helayno marka hadaan helna xataa 2 milyan oo Soomaali leedahay waxbaan ku bilaaban karnaa laakiin intaas wax kale ma sameyn karo dhammaantiinba aad ayaad u mahadsantiin dhegeystayaal barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesotana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynay dhibaatada uu maandooriyuhu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo sida ugu haboon ee wax looga qaban karo waxaana marti ugu ahaa Cabdiraxmaan Muqtar oo madax u ah ololaha daryeel ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota Ms. Bilxaaji Salaad waa kalkaaliso dhaqtar lehna takhasus caafimaad oo dheeraada iyo Fadumo Dheel waa hooyo Soomaaliyeed oo la tacaasha wiil isticmaala maandooriyaha ahna ganacsato xugugaal u ah arrimaha dhalinyarada ee gobolka inta aynu mar kale dib u kulmi doono dhageystayaal waa mascaad oo idin la sidaayo isma dhaafmo aad buu u mahadsan yahay maxamuud mascaade oo barnaamijka faaqidaadda inala socodsiinayay markana ku soo dhawaada barnaamijka umuraha islaamka waxaa inala socodsiinaya xuseen baraadan kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka umuraha islaamka madaxweynaha dalka masar general abdifatax siisi oo shalay kulan la yeeshay wafdi ka socday odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta qabaailka liibiya ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee liibiya ay ka codsadeen in dowladda masar ay faragelin military ku samayso arrinta liibiya si loo taageero ciidamada general xaftar ee dagaalka kula jira dowladda liibiya ee caalamku aqoonsan yahay haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan maxayse ku soo kordhin kartaa xaaladda liibiya waxaa arintaasi falanqeynaya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka kuna sugan magaalada Washington DC ee xarunta dalkan Mareykanka waa dowladda Turkiga waa dowlad laba waji oo aad istaraatiijig u ah u ciyaarayso dhinacna brotherhood-ka iyo freedom-ka iyo kacdoonadan iyo dimuqraadiyada dhinac ka taageeraysa dhinacna danaheeda xagga badda oo gaaska Liibiya ayay rabtaa ama doonaysaa si fudud inay ku soo gasho iyadoo macaawana gaaska ku bedelanayso shacabka Liibiya u gudbinayso waxay saaciday ay gacan ka siisay maamulka ka jira Tripoli oo aadka loo wiiqay oo halka magaalo iyo dhowrka xaafadood isku soo aruray maantana sidaa u ballaartay waddanka saddexaad ee muhiimadda istaraatiijiga meesha ka ciyaaraya waa Faransiiska shirkadaha Faransiiska dowr weyn bay ka ciyaareen la dagaalankii Qadaafi dilkii Qadaafi
petroolka iyo gaaska Liibiyana waxaa kontraktiga u diyaar garoobay shirkadaha Faransiiska. Taasna waxay isku haystaan maanta Talyaaniga oo shirkad taariikhi ah iyo u haysta inuu yahay meesha Liibiya u tahay meel taariikhi ah. Waxaa ku soo haray qolada ugu dambeysa oo Ruushka ah. Ruushka iyo Turkigana game bay ciyaarayaan oo Suuriya ku saabsan. Ruushka awood weyn Liibiya ma saaraya, laakiin gorgortan wuxuu kula jiraa Turkiga inuu dhinaca Suuriya wax ka siiyo siduu asagana xaggan ugu ogolaado Liibiya. Isbedelada la xidhiidha xiisadda ka taagan dalka Liibiya ayaa ah kuwa si xawli ah ku socda, iyadoo oo baaqa odayaasha dhaqanka uu ka horreeyey baaqay soo jeediyeen baarlamaanka Liibiya ee garabka Xaftar oo iyaguna ugu baaqay in Masar ay ciidankeedu u soo dirto Liibiya. Arrintaasi oo cirka ku sii shareereysa xaaladda cajiran ee dalkaasi, sida uu faahfaahinayo Maxamed Bulaay Maxamed oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka kuna sugan magaalada Qaahira. Masaaradu waxay sheegtay in amnigeeda qowmiga uu khatar ku sugan yahay, dagaalada Liibiya ka socdana ay saameyn ku yeelan doonaan, ayna tahay inay ka hortagto intaysan kooxahaasu soo gaarin xuduudaheeda, ama aan sidii hadda hore u dhacday oo kale aan hubab iyo laga soo gelin argagixiso aysan ka soo gelin xuduudda la leedahay dhinaca Liibiya. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadashay dowladda Turkiga oo caddeysay iyadu mowqifkeeda ah inay wax walba oo dowladda amniga dowladda masaarada khatar ku ah inaysan raalli ka noqon doonin, hase yeeshee sheegtay in ay masaaradu iska indhatirayso masaalixda Turkigu ku leeyahay dalka Liibiya. Waxaa moodaa arrintan inay dhaawac weyn u geysanayso cunaqabateyntii saarnayd dalka Liibiya ee dhinaca hubka, inay sii fogeynayso in la gaaro heshiis siyaasi ah, ay u muuqato in la isku hubguranayo, ayna dhici karto marxalad walba inuu dagaal u dhexeeya qolyahan si toosa iyo si dadban labadaba uu Liibiya ka dhici karo. Intaasina dhegeystayaal, waxaa inoogu idil barnaamijkii Amuuraha Islaamka tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Balse marka hore ku soo dhawaada warkii dunida iyo Caashe Ibraahim Aadan. Shirkadda diyaaradaha ee British Airways ayaa howlgab ka dhigaysa dhammaan duulimaadyadeedii diyaaradda Boeing 747. British Airways waa shirkadda adduunka ugu weyn ee ka shaqeysa diyaaradaha aadka u ballaaran ee qaadka weyn leh. Bayaan ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ayaa lagu sheegay inay tahay murugo aad u weyn, kaasoo lagu yiri inaan xaqiijin karno inaan soo jeedinayno inaan howlgab ka dhigno dhammaan 747 diyaaradood oo ay si dhaqso leh u dhaqangasho. Tallaabadan ayaa ka dhalatay hoos u dhac ku yimid rakaabkii, iyadoo ay ugu wacan tahay xanibaadaha safarka ee ay dowladuhu soo rogeen ee ku aadan dadaal lagu joojinayo faafitaanka cudurka coronavirus. Shirkadda diyaaradaha ayaa qorsheynaysay inay howlgab ka dhigto 747 diyaaradood sanadka 2024, laakiin saameynta masiibada ayaa dedejisay inay meesha ka baxdo diyaaradda. Gebi ahaanba, warshadaha diyaaradaha ayaa waxaa si weyn u saameysay cudurka adduunka oo dhan ku faafay iyo xayiraadihii dhanka safarka ahaa ee ka dhashay. Hay-adda cunnada adduunka ee qaramada midoobay ee WFP ayaa warbixin ay soo saartay Jimcahan ku sheegtay in dadka ku nool ugu yaraan 25 dal, sida hadalkii u dhigtay, ay wajahayaan heerar aad u xun oo gaajo ah bilaha soo socda xaaladda ka dhalatay COVID-19 awgeed. Saddex bilood ka hor ayay hay-addu u sheegtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in ay jirto halis macluul oo culus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasimaha fulinta ee WFP. Maanta, xogteena ugu dambeysa waxa ay noo sheegaysaa in malaayiin qoysaska ugu saboolsan adduunka ah in lagu khasbay xitaa in ay ku sii dhawaadaan meel aanay ka soo waaqsan karin, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay agaasinka fulinta ee WFP. WFP ayaa sheegtay inay ku qiyaasayso inay u baahan tahay $4.9 billion oo dollar oo jawaab celinteeda ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay in $500 million oo dollar oo dheeri ah loo baahnaan doono si loo joojiyo macluusha ka jirta wadamada halista ku jira, oo ay ku jiraan wadamada Afrika, Aasiya, Caribbeanka, Latin America iyo Bariga Dhexe. Qiimaha WFP ayaa ka badan kala bar 10 billion ee qorshaha qaramada midoobay ee wax ka qabashada xaaladda bini'aadminimo ee caalamiga ah ee xanuunka COVID-19. aad u mahadsan tahay Caashe Ibraahim Aadan oo warka inala socodsiinaysay idaacaddii galabnimo ay si wada jir ila socodsiinayeen anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Cabdiqaadir Maxamed Muuse Samkaab waa nagaynta dhegeysta.